بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان دك ريج بويتي ميل كسوي جوغا وحن لها يماني وناكسن برنامج كانو يهي تحانيه اني انو غطالة قلنا انا انكو ايغنا اما انكو برنا ولالكين اسماعيل عمر جيلي ان ربنا انا برنا دقن قف يعني وحن ربنا dhaqan ka inaan barane shakhsigiisa iyo personalitygiisa maaha muhiim isagana inaan wax ka sheegna si gaara ma rabna laakiin waxyaalaha uu ku dhaqmo maadaama siyaasadii dalka meesha u sarreysa uu ka joogo waddankiina xaalad kriisa ku jiro waxaan rabnaa si aan u fahamno dhibaatada waddanka intay leeg tahay inaan si cilmiga u daraysno xaaladda lagu yaqaano dadka dhaqankiisa le dictatorka dhaqanada ay leeyihiin marka maanta waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamij qaybtii u dambeysay laga soo bilaabo 2013-kii doorashadii baarlamaanka ilaa maanta beenta siyaasadeed siduu u adeegsanayay baan rabnaa shan qodob inaan maanta ku eegno intaanan qaybtaa gelin waxaan rabaa inaan halkan tacsiyad uga soo diro dadkii ahalkii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday falkii maxay ahay foosha xumaa ee bulduqo iyo dadkii ku dhaawacmay xaafadda maxay ahay walaalkeen jaamac camre meydal oo qaarkood hadda iyagoo dhaawacan ay gabood ku jiraan munaasabadii bilka soo wareegtay waxaan leeyahay dadkii dadku ka dhinteen sabir iyo iimaan qalbigiina allah adkeeyo dadka dhaawacana allaha caafiyo kuwa xidxidhanna waxaan ilaahay u rajaynaynaa adkaysi iyo cadaaladdu inay markan ku guuleysato in ay go'aan ka qaadato gardarrada ay ku xidhan yihiin in go'aanay cadaaladdu ka qaadato oona cadaaladda la siyaasadeyn waxaan rabaa inaan laba qoloo tahniyad halkan uga soo diro marka labaad tahniyada koowaad waxaan u soo dirayaa labadii wiil axmed iyo samatar ee fuulay weeshta beljika fuulay iyagoo qabowgu uu yahay muwaadiis uu yahay maxay ahayd meel muwaadiis uu yahay fuulay ujeedadooduna ay ahayd in ay caalamka tusiyaan xanuunka iyo dhibta dadka reer jabuuti intay leeg tahay inay caalamka tusiyaan laba inay dadka reer jabuuti u sheegaan halganka ay ku jiraan isbeddelka ay ku doonayaani in uuna si fudud u imanaynin in dhulka hoostiisa loo galayo in dhulka cirka loo fuulayo in dhaxan loo joogsanayo in kulayl maxay ahayd loo marayo waxaan leenahay labadaa dhallinyar waxa weeyaan waa labadii dhallinyar ee safaaradda jabuuti dadkii galay ka mid ahaa ee maxkamaddu siday cadaaladda u bari yeeshay waxaan markhaati uga nahay halgankoogaas inuu ka run yahay inay waddankooga daacad u yihiin inay isbeddelka waddanka inuu isbeddel ka dhaco ay u harraadan yihiin yurub bay joogaan nolol fiican bay haystaan haddana dhaxan iyo buur iyo maxay maxkamado ayay joogaan si isbeddel maxay ahay runa waddankooga uga dhaco waxaan rabnaa dadka kale reer jabuuti wiilashaa inay ku daydaan oo waddo kasta oo nabadgelya oo dalkan isku beddelaya loo maro oo cabsida laga xoroobo cidda labaad waxaan hambalyo u dirayaa dhallinyartii mucaaradka u s n ee lagu been abuurtay maalinta dhoweyd hadalladii ay soo jeediyeen oo run ahaantii marka aan dhegaystay iila muuqatay madaxdaas mustaqbalka jabuuti in ay ka maxay ahayd mustawo sarreeyaan ka garaad weyn yihiin ka xilkas badan yihiin ka dadnimo badan yihiin kuwa maanta isku sheegaya inay madax yihiin sida rag dowlad soo maamulay oo ummad soo hagay bay u hadlayeen cabdiraxmaan xasan ibraahim xuseen m g o cabdiraxmaan cali iyo kuwa kale lamidka afafka kale kala gedisan ku hadlay waxa iiga soo baxday mustaqbalka jabuuti inuu ka wanaagsanaan doono halka maanta la joogo markaan u eegno nimankii wasiirada ah waxay ku hadlayeen nin wasiir ah oo sekreteer jeneraal xisbi dhank oo waddanka waan xakumaa yidhi ka madaxa oo xaflad yimiday halkuu siyaasaadkooga ka akhrin lahaa ninka ismaaciil cumar geele diidow dilaac intaasu walmurtiyeed mooday waxay ka dhigan tahay isbaabiinta shakhsiyadda qofka uu isbaabiinayo iyo jiritaanka rag idil oo inay jiraan la moodayo
jiritaankeegu ay baabiinayaan. Waxaa kaloon halkan cambaarayn uga soo jeedinayaa ninka wasiirka cadaaladda ku magacaaban oo si maxay ahayd aan moodaynay nin aqoonyahana oo maxay ahayd wax bartay oo dadnimadiisa marxaladan aadka u adag waddanku marayo inuu dadnimadiisa ilaaliyo. Laakiin hadda waxaa ka soo muuqata ninkii shalay ee wasiirka lahaayeen oo walaalkii ah oo sida gardarrada loo rasaaseeyo oo sida gardarrada loogu xidhay in uu u dhaafayo qaadigii dooseegiisa hayay iyo dhakhtarkii daweynaya inuu u dhaafayo isagu mudaci ku yahay markuu sayidkiisu la soo hadlo oo ugaadhsanayo eryanayo oo isagoo caafimaad loo daweynayo uu leeyahay gabood ha lagu celiyo. Waxaan leenahay ceeb weeyaan waxaasi, dadnimaday dhaawacaysaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo wasiirkaas oon isleeyahay inuu yahay nin wax mutacallima oo ahayd inay aqoontiisu hagtee hanjabaadda maxay ahayd geele inay hagto aanan ahayn. Waxaan rabaa inaan u sheego wiil da'diisaa ahaa oo dhallinyar ahaa oo wasiir noqday ayaa markuu ogaaday maalmihii u dambeeyey Xasan Guuleed inuu waddanka si qalada loo sii maamulayo intuu Faransiiska tagay warqad u soo qoray isagoo dimisooneeyey wasaaraddii arrimaha dabadda u hayay oo wasaaradda ugu caansan ah oo yidhi Xasan Guuleed kulama shaqayn karaayo. Waqtigaana waxay ahayd waqtigii awoodda sida ficliga Ismaaciil oo waddanka gacanta ugu soo qabanayay. Marka waxaan leeyahay Cabdo Bolog in uu tusaale u noqdo wasiirka hadda dadnimadiisa inuu masaxo rabo oo fariin qalada inuu tebiyo doonaya. Waxaan leenahay ceeb bay kugu tahay, dadnimadaada way dhaawacaysaa, cadaaladda ha faragelinina, ka joogsaan ku leenahay. Arrinta labaad, waxaan cambaaraynaynaa jeneraalkii dadka laayay la og yahay in uu isagu dilkii foosha xumaa ka dambeeya bulduqo ka dhacay, in dadkii gardarrada lagu soo xirxiray gabadhiisii la yidhaahdo jiwijka noqo oo xakun ceebtab Ismaaciil Cumar Geelle ceebihiisa aan la qarin karayn ayay ka mid yihiin. Waxaan qaanuunka waxa ugu yaraa ugu horreeya qofka wax xukumaya ama qofka wax difaacaya ama ha noqdo jiij ama afuuka ha noqdo ama xataa markhaati ha noqdo waa inaynan ka dhaxaynin wax dagaal iyo wax dooda ama wax qaraabo ah, waa inaynan ka dhaxaynin qofka la eedaynayo ama qofka loo markhaati kacayo, waa inaynan ka dhaxaynin. Marka jeneraal Zakariya gabadhiisu waxa weeyaan ma noqon karto caadil inay xukun soo saarto dil iyo gaf aabbaheed uu geystay dadkii lagu soo xidhay inay xukun cadaalada ka soo saarto, ceeb weeyaan waxay ahayd. Dabcan waxaan ognahay jeneraalkaasi inuuna xishoonayni, laanow dil buu ka dhowrsooni waaye inuu gabadhiisa u ogolaado inay dooseega qaado kama xishoonaya, laakiin dadka kale inay xishoodaan baa ida maxkamadda jooga ee dooseega u dhiibaya. Iyadu qaanuun iyo xeer bay soo baratay, waxayd inay ka xishooto inay dooseega qaado inay ka xishooto ahayd waxay ku tusinaysaa xishood la'aanta iyo karaamo la'aanta dalka lagu maamulayo ayay ku tusinaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaan eedaynaynaa cadaaladda in la siyaasadeeyo. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo barnaamijkii aan ugu magac darnay been siyaasadeedka walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle saddexdii sane ee u dambeeyey. Arrinta koowaad, waxaad ogeydeen in uu shir fagaare ka yidhi oo maxay telefisoonka Jabuuti laga soo saaray. Anigu 12 sannadood baan soo xukumay wax, 12 sannadood wax ka badan ma sii xukumi karo, waan daalay. Haddaanan meesha iska sii fadhiyaynin, waan daalay. Mar labaad buu wuxuu yidhi joornaalka Jenefrig wuxuu ku yidhi, marka waan dhaaran karaa inaanan mar kale ku soo noqonaynin, waan dhaaran karaa. Haddana waxaad ogaateen in uu maxay ahayd muddo hadda bil iyo waxoogaa laga joogo isagoon xisbigiisii shirinin oonan xisaabtii kale way la socdaan loo shircinin telefisoonka. Aqalkiisa ugu yeedho uu yidhi waxaan ahay kandidaa baan ahay, isagoo weliba magacii beddelay oo mandaaga afraad ka beddelay yidhi mandaac cusub sida qof cusub ay iminka imanaya. Waxay ku tusinaysaa dhaar beena iyo waan daalay beena inuu walaalkeen ku galay doorashadaasi, inuu ku galay oy u ahayd
xirfad siyaasadeed beento inay xirfad siyaasadeed u ahayd. Arinta labaad, markii la soo abaabulayay mucaaradka USN ee doorashadii ay soo socotay, Demil Price ay soo socotay, wuxuu ka sheegay aqalka ummadda, wuxuu ka sheegay ciidii in uu ugu yeedhayo mucaaradku inay doorashada baarlamaanka ka soo qayb galaan. Wuxuuna yidhi dowladdu way dhexdhexaad bay noqon doontaa, waxayna ixtiraamaysaa wixii meesha ka soo baxa. Waxaad kala od maqasheen maalintii doorashada, maalintii ka horreysay, oo maalin ay mamnuuc kambaanigu u ahaa, oo maalintii madaxweynuhu ummadda uu la hadlayay oo ugu baaqayay in si nabadgelya iyo si dhibaato yariya lagu codeeyo lana ixtiraamo wixii ka soo baxa. Laba qodob oonan ku jirin waxaa laga sugaayo meesha ka yidhi. Kow, wuxuu yidhi waddanka uma dhiibayna, aqbalina mayno waxa meesha ka soo socda, aqbalina mayno nimanka waddanka isku soo baxaysa inay dumiyaanna, uma dhiibayna waddanka si aw talada waddanka isagu qaybiya. Marka wuxuu been ka sheegay baaqii uu u bixiyey mucaaradka, uu yidhi ka soo qayb gala dowladduna dhexdhexaad bay ahaanaysaa, uu ka been sheegay. Wuxuu kale uu ku dhawaaqay maalinta UMB u footeeya, taasina distoorkay ka soo horjeeday, odhanaya maalintaasi lama sheegi karo kambaani ama loogu yeedho ama kambaani diidida lama sheegi karo, taasina been cad bay ahaydoo walaalkeen ka been sheegay warkii uu sheegay. Beenta saddexaadi waxay ahayd akoor kaadarka maalintii 30 Diisembar, Demil Katoors la saxeexayay caalamka oo safaaradihii joogaan oo maxay ahay mucaaridii muxaafid ay joogaan, hadal af Soomaali cad wuxuu ku yidhi aniga ayaa qodob kasta oo qodobada lagu heshiiyey fulintiisa gaaraan ka noqonaya, kadibna qodob kasta oo qodobadii ka mida si cad buu u diiday. Waxay ahayd been cad oo dadka reer Jabuutiya caalamkaba u kasay inuu u sheego walaalkeen iyay ahayd. Muxuu ahaa sidaasay beentaasina ay ku soo martay oon ogaanay walaalkeen inuu ugaga soo tallaabsaday. Beenta kale waxay ahayd beentii maalintii dhoweyd 21-kii Janfiyeega ma aan joogno, Corniishka loogu yeedhay dhallinyar la soo ururiyey oo la yidhi waxaad shaqaad layna siinayaa ama imtixaan baa laynaga qaadayaa, bandarool dhallinyartii USN ay ku qoran tahay dhabarkooga lagu dhejiyey, oo uu yidhi waxaa soo baxay dhallinyartii USN oo taageersan madaxweynaha. Waxaana caddaynaya dhallinyartii USN oo si rasmiya u beenisay oo tidhi waxaasi been bay ahayd, cid USN ka tirsanayd oo meeshaa tegtay ma jirto. Marka waxay ku tusinaysaa walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle beenta in uu ka tijaarayso ama siyaasad beeneed inuu suuq ka dhigtay markii uu waayay kalsoonida shacbiga reer Jabuuti, inuu yidhi ku bedel in bal been lagu meel mari karo. Laakiin meelo xunxun bay soo gaadhay oo aad iyo aad u foolxun, dad nool oo la yaqaano oo hadda jooga in taabulo beena, qaanuunkuna wuxuu dhigayaa in ay mamnuuc tahay qof magacii inaad adeegsato haddaad isaga ogolaasho ka haysanin, taabulo USN oona ogolaasho USN ka haysanin, dad USN matalayna meesha ay joogin in lagu dhejisto oo la sheegto been cad oo qaanuunka ka dhinaca ayay ahayd. Beenta u dambaysa waxay ahayd tii maalintii 1 November la yidhi dadku aqalka ummadda horteeda waxaa ugu soo banbaxay madaxweynaha 150,000 oo qof. 150,000 oo qof oo reer Jabuutiya ayaa ku soo banaanbaxay oo yidhi ha naga tegin. Waxay taasi caddaynaysaa xataa been runta u dhowaa jirta, been qayaxan oo qaawan inay ahayd, bidaliil haddii ay jiri lahayd xataa 15,000 oo qof hadday u soo bixi lahaayeen wuxuu ogolaan lahaa heshiis inuu saxeexo seeniiga, maadaama waa qalabiyada iyo codka dadka u helayaba. Waxaan ognahay 150,000 oo qof waxay ka tiro badan yihiin dadka xaq u leh inay codeeyaan, way ka tiro fara badan yihiin. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay dadkii codaynayay oo dhan dhammaantood uu haystay waxaa ku kallifay inuu diido seeni inuu saxeexo, waxay markhaati ka tahay
inuu u kasay been cad oona meel loogu soo gabanin inuu rabo inuu ku meel maro. beentu sideedaba waxa weeyaan way xun tahay, laakiin waxay ku sii xun tahay qofku markuu qof weyn yahay. beentu way ku xun tahay, waxay kale ku sii xun tahay qofku markuu mas-uul sare oo mas-uuliyad ummadeed markuu hayo, way ku sii xun tahay oo dhaawac weyn ayay geysanaysaa. beentu waxay sii xun tahay marka la og yahay dadka oo dhan ay akhrisanayaan in ay been tahay oo raadkeegii la arkaayo. way sii fool xun tahay iyadoo sideeda u soo fool xun haddii aanan la sawiraynin oona la arkaynin. way dhici kartaa dadka inay hoos marta, laakiin markay beentu kaamera lagu hayo ay jiraan, way fool xun tahay in loo kaso oo loo qasto. waxaan rabaa inaan fadhigeenna ku soo dhammeeyo. waxaa jira xadiid saxiixa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, madaxdiinna waxaa ugu khayr badan kuwa aad jeceshihiin, innigana ayni jecel, kuwa aad jeceshihiin innigana ayni jecel ayaa madaxda ugu khayr badan. kuwa aad u ducaysaan ee innigana inii duceeya ayaa madaxda ugu khayr badan. waxaana ugu shar badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam madaxda kuwa maxay ahayd aad nacaysaan iyaguna inii nacaaya, aad habaaraysaan iyaguna inii habaaraya. waxaan uga tegayaa dadka reer Jabuuti in ay saaraan walaalkeen Ismaaciil labadaa madax ee xadiisku nebigu sheegay midda uu yahay. dadkaan uga tegi doonaa xukunka mar labaad. waxaan ilaahay maalin wanaagsan kuushu ha timaado mustaqbalka Jabuutina insha allah. waxaan rajaynaynaa halkan inuu ka roonaado. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.